shirkan looga hadlayo doorka haweenka nabadda waxaa daafurkiisa ka qayb gashay wasiirka wasaaradda haweenka arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqda insaanka dowladda Hirshabeelle Marwar Raxmi Maxamed Guule agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Dr. Sadeeq Isaaq Xasan la talayaha sare dhanka arrimaha caafimaadka madaxweyne ku xigeenka dowladda Hirshabeelle mudane Dr. Xasan Barqadle ayaa maanta laga daafuray magaalada Baladweyne odayaashii waxgaradka ayaa sidoo kale shirka ka qayb galay kuwaasoo xaqiijiyay muhiimadda ay haweenka u leeyihiin nabadda dalka agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqsanka dowladda Hirshabeelle Dr. Sadeeq Isaaq Xasan ayaa furitaanka shirkan sharaxday maanta waxaa shirkan nagala soo qayb galay oo maanta farxad weyn oo inay joogto wasiirka wasaaradda haweenka Mr. Marwo Raxmi Maxamed Diiriye barnaamijka weyn oo wasaaradda haweenka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle fulinaysa waxaa gacan weyn ka geystay oo barnaamijkan muhiimadiisa ugu badan ee diirarkiisa ah hay'adaha waaweyn UNDP iyo UN Women waxaan farxadno ah in barnaamijkan aan ka mid nahay barnaamijkan oo magaciisa yahay program weyn oo ay yahay waddanka oo ka socdo isteedada ka socoto waxaan ka mid noqonay isteedkii oo isteedada fulinaya programkan oo magaciisa yahay Women Peace and Security Women Peace and Security isteedada dhan oo ka socda waa program weyn oo haweenka iyo ka qaybgalka nabadgelyada sidoo kale waxaa farxadno ah in maanta aan la sameeyneyno la kulan la sameeyneyno odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale iyo culimada diinka iyo odayaal dhaqameedka waxaan ka codsanaynaa inay si garbistaag buuxa siiyaan haweenka si ay ugu qayb qaataan nabadda iyo si in lagu daro dib u heshiisiinta haweenka sida ogtiin baa laf dhabarka bulsho walba meel degan laf dhabarkeeda waay waxaan u mahadcelinayaa odayaal dhaqameedka oo maanta ajiibay macnaha go'aan ka gaari doona sida rajaynayay balanqaadyadooda aan noo soo horreeyay inay maanta ay sameynayaan go'aanno ka soo saari doonaan inay haweenka qayb weyn ka noqdaan nabadgelyada iyo heshiisiinta inta meesha joogno waxaan kala faa'iidi doonaa warbixino badan kala qaadan doonaa waxaan kala to sameynaynaa group discussion sameynaynaa group oo fadhiisanaynaa haddii Ilaahay raaxo qof walba group walba to waxaan ka rajaynaynaa miradhal oo aad u weyn oo ay ka soo saari doonaan haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Hirshabeelle Marwar Raxmi Maxamed Guule oo si rasmi ah u furtay shirkan ayaa sheegtay in haweenka door muuqda ka qaateen nabadda dalka luguna farqayn doono shirkan doorka haweenka nabadda iyo dhaqanka waxay sheegtay in odayaasha dhaqanka ay sidoo kale qayb muhiim ah ka qaateen nabadda dalka muhiimna ay tahay in haweenka lagu dabaqa waxaan aad u bogaadinayaa sida sharafta leh aad nagu soo ajiibteen mashruucan maanta ee tababarkan ka furmaya Baladweyne waa mashruuc waddanka dhan ka jira state-yada dhan ka shaqeynaya national government-ka ka shaqeynaya waa mashruuc joint program ah ee hore u jiray oo socday haddana aan naga cusbeen waxaan leeyahay soo dhawaada waxaan mar labaad mar saddexaad aan haddana bogaadinayaa sida sharafta leh ee odayaasheena ay mashruucan xafiiska wasaaradda haweenka ugu soo ajiibeen waa mahadsantihiin mashruucan waa mashruuc nabadeen iyo amni ee ku saabsan haweenka waxaa mar walba aan ku bogaadinaynaa odayaasha inay nagala shaqeeyaan xafiiska wasaaradda dawladda Hirshabeelle waxay mar walba go'aan ka qaadatay ama ay horumarinaysaa in ay amniga ka shaqeyso odayaasha waxaan leeyahay waxaan tababarkan loo furay ama mashruucan u yahay in aad nagala qaadataan qayb weyna nagala noqotaan sidii haweenka looga dhigi lahaa lafdhabarka amniga waddanka haweenku waa lafdhabarka amniga mar walba ka shaqeeya ammaanka maanta gabar walba haday hooyadeed la wiil walba haduu hooyadiis la hadasho ama walaashiis ay la hadasho waxaan u malaynaa inay amniga qayb weyn ka tahay programkan wuxuu naga saacidi doonaa in aan isku xirnaano mar walbana laga shaqeeya amniga waddanka marka haweenka waa lafdhabarka amniga tababarkan waxaan odayaasha maanta loo siinaa ama waddankan ugu socdaa isteedyadan ugu socdaa in waddanka horumarkiisa istaadiyada horumarkooda mashruucan loogu dardargeliyo mashruucan waa joint program hore u jiray UNDP iyo UN Women ay ka shaqeynayaan marka waxaan leeyahay soo dhawaada workshopka uu noo furan yahay waxaana aad aan u daadihin doona dadkii mashruucan ku jiray anitayda waa soo dhaweyn iyo barasha waxaa kale oo ku codsanayaa inaan mar walba aad dowladda la shaqeysaan
مر والبا حفيز ك وزارد هواين كوين بهني هاي جبر عبهت كم عرنت ما ولا كت كم عرنت ما لهن حفيز كوين فرني هاي مر والبا إن عندنا جسور دواتان أمني كنا جلش قيسان حقوق الإنسان كنا جلش قيسان إيجا نمد أي كت هاي وكتشرت كم مرنا مركز سود دواذا عبد الشكور محمد حسن ورباهين تشبل بلد وينه كفرحي إلك أجاز حبت هذا يقرب هذا ولا سودك أبك ذهب شيل سيات سفود العجو قدرته مرك أدل سودك تو أبليكيشن كذهب شيل أدل عك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت شراء وجر يا أدل عك الدريسو عن وح خدمة أهل قاعدة ذهب شيل هالفضيدي هاجمال يديد.